dad shacab ah oo maati ah oo la leenayo iyo dhalinyar yar oo la leenayo maamulka Soomaaliland waxay sheegeen in la saanood kula dagaalamayaan argagixiso arintaas maxaa ka jira saas waxa halku imanaya laakiin hadda ciidankii la qaday ciidankii nimada fiican kula dhacaan xal haymo do ma suubta gareys han wada hadalno waxaan u dirnaa wafdi xaqeed ku aragtay dawladda argagixiso dagaalamayso wafdi u direysa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh halkaan naga daawanaysaan waa dal jirjijiga waxaana la joogaa cabdiwahaab oo kamid ah dhalinyarta aqoonyahanka ee ku dhaqan magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka soomaalida cabdiwahaab waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha xaaladda laasaanood iyo somalilan maadaama uu kamid ahaa dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka ee sida gaarka ula socday xaaladaha laasaanood cabdiwahaab marka koobaad kusoo dhawaan dal jirjijiga cabdiwahaab marka koobaad kusoo dhawow dal jirjijiga Rasmiyadu waa ku dhawaahay dalka jigjiga marka hore waxaa saaramaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalyadeeda waxaa la socotaa ama ay wada ogsoonahay inay meel qaraaray marayso xaaladda laascaanood waqti xaadirkan xaggee xaaladuhu maraya horta xaaladahan hadda waxay marayaan meel adag oo aad iyo aad bagaraasa u sarreysa waxay taagan tahay maamulka hargeysa meelayna hodan ugu socon karin gadan ugu soo noqon karin ayaa hadda marasa xaalad cabdiwahaab marka aad leedahay soomaaliland meel ayna hore uga socon karin ama gadaal aysan uga soo bixi karin ayay maraysaa maxaad ula jeedaa waxaan ula jeedaa dagaal qaraad oo aada u culus oo ina filin ayaa qabsaday dagaaladaas oo ah markii hore ay yaraysanaysay uuna maamulkan ka taliya hargeysa uuna ku xisaabtamin uuna daraasayn ayuu dhex ugu galay taaya karibtay maanta inuu nin horey u socon karin gadaal u socon karin aan horey Soomaaliland u socon karaynin talaabada ay qaadeen ama aan gadaal u bixi karin xal ma loo heli karaa waqti xaadirkan xaaladahan socda horta xalku siday magaraansa gradu sheegeen hal xal baa imanaya xalkaasoo ah Soomaaliland waa inay ciidamada kala baxday magaraansa gradu sheegeen hadday Soomaaliland magaraansa maamulkan ka rimiyay hargeysa hadduun kala bixin ciidamaysa laba ciidamo istiray oo isku dhigmeeyday oo magaraansa soo fadhiyay haddana xal baa raadinayna mar mar suurtagalayso muddooyinkii dagaalku socday hadda saddex asbuuc ayay gaaraysaa sidaan filayo ama la wada ogsoon yahay khasaare intee dan ayaa ka dhashay marka aad qiyaastaan waxaad nooga sheegto maadaama uu tahay dhalinyarada sida gaarka ula socotay xaaladaha SSC iyo Soomaaliland horta khasaaraha laba dhinac soo kala gaaray khasaare yar maaha waa khasaaro naf iyo maalba leh haddaan eegno khasaaro soo kala gaaray dhinacda ku warran laascaanood waa shacab istifaaciya oo naftooda huraya taasoo haddana lala beegsanayo madaafic waaweyn oo magaraansa lagu xasuuqayo maatidii hooyooyinkii culummadii salaadiintii lagu leynayo wey taasoo loo kala soocay taas waxa dawilku maanta ugu dambeysay waxaa la duqeynayay dhaawacii dadkii dhaawacmay ee maatida lasoo ururiyey iyo la sii duqeynayay iyagoo haddana magaraansa dhaawacoogii dhakhaatiirtii meelay dhakhaatiirada la duminayay dhakhaatiirtii la leynaya masaajidada la duminaya khasaare aada u badan oo shacabku imanaya ayaa dhinac laascaanood magaraasa ayaa jira haddana ayna xagga khasaaraha dhinaca magaalada maamulka hargeysatan eegnana waa ciidan efetri ah oo leh ciidankii difaaca ciidankii madaafiicda ciidankii cirka ciidankii badda dhammaan soo ursaday oo hal magaalo doonaya inay magaraasa baab iyo magaraasa dhibaato fara badan ay ka muujiyaan taasoo haddana nimankan ciidanka xaqudirarka jabaahiirta ah ay caabinayaan hor fadhiyaan khasaaruhuna iyagu ku dhacaya ciidamadoodii saraakiishoodii aada u xasuuqaya magaraansa ku dhacay dhibkaas aawe xabad joojintii maamulka Soomaaliland ay ku dhawaaqeen maxaa ka hirgelay maxayse hirgeli weyday mar haddii dagaalkii sii socdo aawe xabad joojintii horta xabad joojintu taas horta waxa meesha haysata maamulka hargeysada ka taliyay waa dad inta badan qowl lahayn xabad joojintana si niyada ama joojin kaba hayna beesha caalamka oo inta badan wax siisa oo ay ka qaraabtaan ayay maqashiinayeen laakiin xabad joojin magaraansa ay ka sameynayaan xagga furumaha hore magaraansa iyo xasuuqigiisanayaan ay ka joojinayaan maahayn taas ayay ahayd xabad joojin magaraansa dhab lagu dhawaaqay maahayn beesha caalamka is maqashiinayeen hase ahaatee beesha caalamka waxa uu diray xabad joojin ma sameynayna waad aragtay in haddana magaraansa xagga ma ka sii wadayaan magaraansa si xasuuqa madafiil dhacayaan maanta maamulka Soomaaliland waxay sheegeen in laascaanood kula dagaalamayaan argagixiso arintaas maxaa ka jira horta waqtigana taagan yahay waa waqti magaraansa 91 kilometer ayno ama 91 kilometer ayno
ووقت عصري أه وهذا ما تقف عديد قف على مركز ولا جوان دافع دنيا ويل هذين الرجيسة هي جرتة ويش عين بيش عالم كهرين لكن بيش عالمكو وح جوابه ويكون بعين وح نقطي شعب لقوا حاسوقيه لاس عنود يمام كي مقراسها مركز أهانك هرميني وشعب كيس حاسوقي يكسو جوابه يروح على الرجيسة وأركي مركي مقراسها قلب كوجي يبغى يكسين خرمرنتي التكنولوجيتي وح كسو بحمره وتس شعبه أو ماتئة ولا لنا يدرني يرجع ولا لنا واستفاع يسوب مالكوا ينفتو الدفاع يمو يعني وحكلو ماشي على قارك ماشي حال أن دجالهين ولما لقو ده حاك يعني إن دجال كان يسيس عدو ملوا أي حال كلا ولقو باتشي دي كان ده زنايا وحال لقو هلي كرو حال حال باجرة حال كاسنا وحكوا أي مكان إنه مقرنسا ليشيو وحيان مقرنسا مملكة يعني هرجستك يعني كارمية ayka qodan laakiin anu jeedin inuu xariimaado taas oo ah in marku hore ay ciidamada magaraasa dur fadhi magaalada madaxfil cil dhacay inay ka fogaayaan way ka qaadaan ka bacdina saas waxa halku imanaya laakiin hada ciidankii la qaday ciidankii madaxfil cil dhacan xallahay maado masuulta gareys in maamulka Soomaaliland iyo saraakiisha ugu sareysa ee Soomaaliland waxay sheegeen inay gacan dira ku qabanayaan dalalada laascaanood oo xarunta gobolka Sool ee SSC oo gacan ta military ay soo galeen ama dawladda taas maxaad koornay masuuro misan taawada waxaan toornahay yaan shacab gudoosan oo magaraas xog lagu qoon karo ma jiro waa arabtay oo mar uu leeyahay taliyaha magaraansa ee wadaya magaraansa ee kamida saraakiisha ee Soomaaliland madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii shacabku nala jirin mana gaarnay magaraas maanta halka taagnay taas waxa ku cadeynaysa shacab gudooday marbaba inaan xukun military ama xog loo adeegsado aan lagu qaban karin haddii xaaladu markaa sidan ku sii socoto wixii noocyo yelna saama halkii tigi saada laha markii aragtida aragtida horta aragtida markaa eegtid Soomaali horta markaa leeyahay waa qabaailo haddana isbaad tirsada haddana kala dagan weeyii laakiin muhiimad waxay tahay ina magaraasa qarnimada iyo soonnimada Soomaalinimada tala ilaashan waayo oo magaraasa sidan ku socoto waxa imanaya inay heel badan dhacsado ka yimaado dib u sii siyaado haddii tola meel ay magaraasan la gaari karin ay magaraas ay magaraasa faraka baxay xaaladu taas oo ah dhinka sabab ka dambaysanaya dadkiisii magaraasa markay dhibaato badan soo gaaro taas ayaa imanaysa in magaraasa xaaladu faraka si baxay xaaladda labada dhinac markay adeegta guud ahaan khasaare uu jiraa dhankeeyo khasaare ku badan yahay markaas noo faahfaahiso khasaare noocay ka dhashay khasaaruhu dawladda iyo shacab ee magaraasa magaalo ku jira oo degan oo maati iyo hooyo oo magaraasa dab daqana iyo dab ciidana u soo duldegay khasaaro kala badanaya haddana guusha ayaa muddo kala badantay guushu waa laba nooc isku jirta dad guushii helaya iyo dad magaraasa khasaaro ku badanaya ega haddana laascaanood khasaaro aad buu badanayo maata wal xasuuq iyo xasuuq dambiyada galba ka dhalanaya magaraasa badfeeda loo abeerinayo loo furinayo laakiin taas waxa ka dhalatay inay magaraasa dhibaato geysanayaan digmeeriga ee umada magaraasa aad wax soo qayaan iyaguna inay ku jabaan magaraasa saraakiishoodi ay ku leedaan taas oo xaq u soo qabanay saraakiisha ugu sareysa Soomaaliland waxay sheegeen in argixisa la dagaalamayaan oo sida haddii aan sheegnay sadarad argixisada hadii aan lagu hortagin oo gacan bira lagu qabin inay dawladaha deriska la Soomaaliland u sii talaabaso Djibouti iyo Ethiopia iyo sadarad dagaalka si wadaan la argixisada la soo afjaro taas ma kale horta waxa jira marka siyaasiyan marka la dhaado waxa jira dadku waxay isticmaalaan propaganda ah suuqay gali magaraasa oo dhiga dhiigii shacabka inaan ku banaystaan bay rabaan waxa ay sheegayaan maatidan iyo hooyooyinkan iyo dadka magaraasa deegaan xaalad dhiigooga inaan ku banaystaan ayay arintan u sameynayaan laakiin arrin wax ka jiro arbiga xisaab meesha ku jirta mala sababtoo ah waxa makhratin nool ku ah mar waxay yihiin galaadadi aan leeshiino aan wada hadalno waxaan u diranaa wafdi xaggeed ku aragtay dawladda arbiga xisaab dagaalka wafdi u direysa oo doonaysa wada hadasho taas ayaa keenaysa in imigraansa inaan waxba ka jirin meesha imigraansa argixisay ku jirin sababtoo ah markay leeyihiin argixisadu waxa talaabaysa dawladda deriska horta Ethiopia mar ay wax dhigsanay ilaahay imigraansa arsaba ayaan ka difaacin halkaas arsaba horta waxay ogaataa heer biyo ciidana inay ilaaliyaan caasimada laftigeeda tusaale kale waxa uu deegaankeena mar arshab soo weerartay waad ogeyd shacabkii iyo ciidanka iskaashanaya inay mudeyro kooban ay ku soo afjareen matiishare mutiro ko musaaf jirne ay arsal ugu difaacay marka xoog badan argixisa sheegayaan maana tu anaqoon bay qaniba halkan ka wado bestow cabdi wahab laba talo
هدي أفرتن كدير لايت محدو كلا دير لايت مدوا أمام إس إس إي شعب إس إس إي جرادو ده أمام محد يق حلقة مفرين كوب ودير لايت سدوا كلا أمام الكسومار إلى يق نام محد كلها تين لايت أرتا إن ترى أرتا حسين لها إن أمام كور سومار لها مد أرتا مد إن هتان كوا أن كورا ذو إن مروح المغلي أو لها أمام سومار لها إن شعب قايم طريلا أم كإيراننا مرة قلنا لا صعب مرة يجيبها جرتي أو المغلي مركز إنه سيدة مجلس شعب الله وصره إنه قارن وطرنا يسيدة يو وطران لا يكرتها يجو مركز مدافع لنا أنا مسجد الدمية رخات دكتور الدمية وهو يك حاسوقان أي أصحاب في غنين أصحاب فريان لكن ترتاح وحن مغني إنه يمشي أو شعب كجرو مركز الله طريو إلى هو حطي مجلس عدو حتى وجوه أرسل يوردن وصلي شعب كي نكر ببدن له عدو بس لو فكر عدو قوايست يعني شعب قوايست عدو يا لو فكر لكن ما تقول الله نحول ديك كل لوجل لما دافع لي وينت وهذا اللي واللوتريا هذا بقى هذا ترسو جديو وحن قلنا لها أرتها ماشي مقرنس على واحد عليه كسارية ووذا مقرنس هذا قال هذا يوم مقرنس يلا قد بقولي سنتي يسكح جدا هاي ومامك كأرمي هرجيسة ما كان مامك هرجيسة كأرمي حن قلنا لها إنه أغلب شقيه وأغلب صهون نقض أيام كلية لها مقرنس مثل حد يو ولا تنور لما يأرنت بعضي هدي مامك كأرمني هذا يعني يعني هرجيسة ونكين حرسه والدجال وحيس نقض تيرن رسولنا واستفاعية وده لقصود لقوقي مقرنسة يما تدي يلقوق لقوقي متو مقرنسة أو لذون ين لقح حسقه مقرنسة لقى بركة شعب كيسسي أنا حق المحاد ودير لا يفرنس شعب كيسسي وحنا لا هي أنا وارتوى ضد مقرنسة وارت استفاعية وهي وح كانوا لقدر الأهل كان هنا السمية هدي لولي ما دو مقرنسة تناسل وإذا ما لقط القاضي لغفه جيل يقول إنا قاتن تناسل كله ويهر فريستان ولوك أمي وده خلاص الدكار بيجي يوم مقرنسة لبثة عيسى وده ولا لا أستلي يوي تحسن لوك أمي أفعل.